ilaahay haduu ku roon yahay dacwada meel fiican bay maraysaa. Waxaan ii maqan waxaan sugayaa appeal. Waxa la appealkii wuxuu qaataa 1 year to 2 years to 3 years sometimes 9 months sometimes 6 months ayuu qaataa. Siyaad cumar, maxay tahay sababta keentay in dalka Soomaaliya dib lagugu celiyo ay xukunkeeda ku timi, macnaha dembiga aad gashay? 2003 ayuu ahaa, waxaa dhacay wiil saaxiibkay baan la socday, waxaan wadanay waxa la dhaho khaad. Khaadka marka hal kiilo markuu yahay 2 xabo kiilaan wadanay aniga asiga, marka gaari baan ku jirnay. Marka khaadka aan wadanay ayaa booliis baan istaajiyey. Booliis markuuna istaajiyey, waxaa dhacday inuu khaadka Soomaali waxbayn kama aha, laakiin Mareykanka sharci baa ogoon. Sharciga wuxuu yahay kontrolka sabsan, waxa la hawaya kontrolka sabsan wuxuu noqon karaa drug position oo noqonaya kontrolka sabsan. Kafiin baa ku jira, kafiinka marka waxaan ogaaday markaan maxkamadeena la geeyey khaadka state of Wisconsin way dismissed gareeyeen. Laakiin waxaa dhacday Soomaali badan baa la soo aruuriyey. Marka la soo aruuriyey, waxa lahay bahalkan wuxuu yahay kafiin, lacag bay geliyeen, kharash bay geliyeen, jaadkay tixraaceen. Markay tixraaceen wuxuu noqday drug. Cumar, waxaa jira in markaa kadib lagu xiray sanadkii hore xilligan oo kalena lagu soo daayey. Xilligii aad xirnay, dad badan oo Soomaaliya ayaa dalkan naga musaafuriyey. Maxaa dadka lagaaga reebay adiga? Sababtaas waxaa koosgareey ana nin fanaan bahay, dhalinyaro bahay, Mareykan baan ku soo korosiyaad. Siyaad, fanka Soomaaliya wuu isbedelay. Aniga nin dhalinyaro ah, waxaan isku damcay inaan fanka Soomaaliya maaragtay, fanka Soomaaliya inaan wixii aan idea ka keensan karo, heesti inaan qiimo u yeeli karo, dadki inaan ka gedi karo, aan tuso wixii ani aan hormarkiisa karo. Gabar baa ku jirtay, gabadhii ma arta saasna uma qaabanin, shaar bay wadatay. Marka dadkii waxay dhaheen wuxuu sameeyey fanaanka wax dhaqan xumo, anshax xumo ah. Cumar Shooli, waxaad in badan sheegtay in Al-Shabaab hanjabaada aad ka heshay. Maxay tahay iyadoo boqolaal fanaaniin ay jiraan, waxa ku gaara adiga? Dhowr jeer intay soo waceen ay dhowr jeer farimo ay soo direen oo social media laga arkayo oo proof ah. Dowladda Mareykanka way arkeen, tareedkii iyo wixii lagu sameynayo way arkeen. Haddii Soomaaliya lagu geeyo dowlad baa ka jirta ammaankaaga sugi karta, maxaad uga walwalaysaa? Waxaa ugu walwalaya dowladda Mareykanka baa ileedahay meeshaas lagu ma geyn karo ee safe kuma tahid, because waa dam wixii cadeen ay arkeen. So wixii cadeen bay arkeen dowladda Soomaali. Aniga nin waddankiisa nacay ma jiro, hortana hadda kuu sheega, ani waddankayga waa jeclaa 5 Soomaaliyaan ahay, nin raxmad dhaladan ahay, waddanka anaga xaq u lah. Siyaad, nin xaq dara ah anoo Mareykanka 5 ciyaal ku lah, kusoo korsaday, kusoo barbaaray nolosheeda, lifekii inta half of my life Mareyka joogay. Marka caruurtayda aan ugu tagay aan ku daabaca. Marka siyaado, dhibta ku gaartay Cumarow dhalinta dalkan ku nool ee Soomaalida ah maxay ka baran karaan? Jeelka markaa gashid sharciga uu leeyahay, sharciga waxa waaye qofka keliya maanta wax kuu taraayo. Generationka cusub aan la hadlayo oo ku nool Mareykanka, qofka keliya wax kuu taraayo markuu dhibka ugu dhaco waa hooyadaada, waa aabbahaaga. Walaalka wax kuuma taraayo, saaxiibkaaga wax kuuma taraayo, waa wax jiro adigoo siyaad ah. Haddaan kusoo waco taleefka ay ugu caweysaa. Ugu dambayntii, hadda maxaa kuu qorshaysan adiga iyo qareenkaagaba? Waxaa aniga aan dowladda ka codsanayaa, maadaama dad oo dowlad oo ku jiro, dadka dowladda Soomaaliya ku jiro, xildhibaanyaasha, dadka Mareykanka joogo oo anaga community ahaan naga socdo oo Mareykanka joogo, ama xildhibaanyaasha Soomaaliya naqato, ama dadka Mareykanka joogo oo hadda wax noo qabanaa, sida Ilhaan Cumar oo kaleysa wax noogu qabatay, magaceena ay kor u qaaday, dhalinyarteena ay wax u tartay, ayadana wax isku tartay, dadka soo socona wax u tari doonto. Waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan, ay isku wada imaano, ay gacan qabsadaan.